dhammaantiin waad salaamantihiin, salaamullaahi calaykum. Aniga magacayga xasan daahir ismaac, anigoo yaday xasan baa ii bixisay af carabiga. Xasan waa wanaaga. 2006 habeen habeenada ka mid a Laylatul Qadr buu weliba habaan filaya. Way ahayd 7:20 Rabadaan bay ahayd Laylatul Qadriga, waqtigii nebigu keega yidhi dawa xilligaawo, weliba habeenka ugu qawisan ee la sheego. Nin Mustafa Maxamed Khayre la yidhaahdo, aan guri aan deganaayo xawaadle ku yaala xaafadda xawaadle, aan wada fadhinay, aan maansa u akhriyay suur la yidhaahdo aan lahaa. Maansadii markaan u akhriyay buu ninkiigu yidhi, naanays baan kugu bixin lahaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ii bixin lahayd? Maansadii guri waarsan baan kugu bixin lahaa. Weligay waarsama ma maqal, weligayna naanaysi ma qaban. Waxaan ku yidhi, inaad waa ducee, waa intaasoo Ilaahay na waafajiya, bata sane iigu daa. Wuu ku daayay sidii bay igu daayeen. 2009 inta xasan ii taqaana way yarayd, 2006 way ahayd waqtigaasu. 3 sano gudahood magacii hooyaday bixiseen intaasoo dhan xasan daahir imika gibili baa lagaga yaqaanaa, iyo dadkii aanu isku jiilka ahayn markaan yaryarin wada joogi jirnay. Xitaa cammuud markaan ku jiray waarsama layma odhan jirin, xasan daahir unbaa lay odhan jiray. Intaasay ku sii hadhay. Intii kale laakiin se waxaa ka batay waarsamihii baa ka batay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa carabka dadka intuu iga raaco in weerdhaydu tu xun aanay noqon. Taasi waa taa. Marka la leeyahay xasan wuxuu wax ku bartay Soomaaliland, anugu waxaan isku tiriyaa inaan ahay ubixii dambaska ka soo dhex baxay. Labiyasagaashankii baan iskuulka bilaabay, Soomaaliland baan ka bilaabay, iyadaan wax ku bartay jaamacad, iyadaan kaga baxay. Xitaa bilaash baan wax ku dhigtay intii hore oo dhan, jaamacaddaydii bilaash bay ahayd. Kolka aniga xaq badan baabi Soomaaliland igu leedahay. Marka de mala awaal baa la yidhi, caawa halkan mala awaal baa laga hadlayaa. Mala awaalka haddii aanan qaldanayn sidan anigu u aqaano, oo uu ereyga Ingiriisiga imagination uu la macno yahay, amase khiyaali af carabiga. Af Soomaaliga waa laba erey oo la isku daray sida ila tahay, waa male iyo awaal. Malaha waynu naqaanay oo waxaanad hubin. Awaalkuna waa hilaadin amase saadin, yacni shaygaasu siduu noqonay shay mala ah oo aanad garanayn siduu noqonayo weliba. Weeyaan mala awaalku sida aan u aqaano. Sugaanta waxaa lagu tiriyaa ninka sugaanyahankii inuu xoriyad fara badan leeyahay, xoriyad ka badan inta dadka kale ee fieldiska lagu jira. Aniga mathematician ahaan baa lay tababaray, xoriyadda malihi markaan gabyayo, markaan xisaabta ka shaqeynayo, xoriyaddaasoo kale malihi. Sidan ereyada anigu isticmaalayo halkaasi uma isticmaalo, wuxuun baan lay define gareeyaa ma dhaafo, logicaasi uma raaca. Laakiinse markani aniga badu waxaan iska abuurtaan, waxaan abuurtaa duni kale oo ka baxsan muxuu ahaaye intan aynu isla fahmi karo ama laisla yaqaano. Waxa inta badan keenayaani waxa weeyaan qofka bini'aadanka Ilaahay hibada u siiyey inuu wax mala awaalo. Laba shay bay insaanku kaga duwan yihiin baa la yidhi noolaha kale oo aynu dheerahay, waa mala awaalka iyo waxa salaf awareness-ka la yidhaahdo. Inaad imagination leedahay ood wax mala awaalayso, iyo inaad qofku dee uu ka dareen qabo halka uu joogo iyo waxa uu la kulmayo, isla markaasina siduu ula falgelayo kolba maskaxdiisu ay guwaamaynayso. Labada shay waa laba shay oo Ilaahayna siiyey. Anu inan baan mala awaalay berigii 2007, aan jirin oon joogin oonan aqoon oonan arag. Imika qof kastoo binaadan oo inaga midii kaan guursan weli, sawir buu halkan isiga sitaa. Taw guursan doontaa siday u eeg tahay iyo siday u dhaqanto iyo waxa la waxaasoo dhammiday waa wada soo wada mala awaal maaha. Sawirkaasoo dhan baad iska sitaa. Iyo maan la isiin karin. Waa mala awaal. Okay. Waxaan doonay inaan ka sheekeeyo dookhayga. Gabadh maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafad Hargeysa xaafadeega ka mida jooga ayaan siri bax gelinkii dambe waan baxay. Waxaan arkay geed sogsoga oo inta geed xayaabi qabsaday u dusheedii ka baxay aada u qurux badnaaday. Wuxuun baa igu yidhi, miyaad geedkan idinka dhigtid?
waa tala yidhaahdo de isu ekaysiintii ilaan sidee tahay gamaan faras markaynu leenahay ama aynu leenahay sidii corka horay meel cusub le waxa la waxa soo dhimoon isu ekaysiinana deetana waxaan idhi sidee tahay xayaabkii xiraawr ku yaaliyo maasay ugu soo dhacday warada tiraada xayaabkii xiraawr ku yaaliyo 20 kun oo xayaab xiraawr ku yaaliyo deekeebay noqon sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisi leeday buu yidhi markaas magaalada geedkii ku yaalay maciin baa matiin baa muxuu deen noqonayaa masagsad baa yaani isagu unbaa isla gartay ninkaas annaga human wadadiisii mari gaaray markii dhammaan isir iska dhammaystir maasada xabag barsheed baan u bixiyey xabag barsheed waxaa la yidhaahdaa malabka inta specialka inta gaarka ah boqorada loo sameeyo ee cad ee hanjada leh ayaa xabag barsheed la yiraahdaa ana tii ilaahay qoray specialka ayaa idin u jeeday waxaan is raadaad inaan taas u tiraado waad san dheer tahay inta kama salaadee meesha ka baxaysa hadaad tiraahdo inaan taas u waad cas tahay inta madow baa ka baxaysa hadaad tiraahdo waad buuran tahay inta dhuuban baa ka baxaysa aniguna deyleen ilaahay wax lama ogiyey say gabadhaan guursan doonaa way kaan doonta deemo ogi waxaan siri mid waliba iska dhaxragtay dhabarka wada taabo muxuu aha laakiin samarkii dambe xabag barasheed gabadhaydu bay noqonaysaa imka laguma qabsan karo waxaan idhi waxyaabahan abuurtan aynu isla wada naqaanay inay qurux badan tahay aynaan muranka keenayn nature-ka quruxdiisa ama ingiriis ahow ama faransiis ahow ama talyaani ahow waynu isla wada naqaanay inkastuu ikiina abees wax laaqay oo yidhi muxuu hayay hablaha haddaynu inagu roobka u sheegno iyo gudhiweeda bay u yaqaanaanba cimilo xun annagu roobka ma xanu haysan in roobka dadka lagu wada ammaano laakiinse nin khaadkaystaay kolley waxba ku ammaani maayo waxay tidhi xayska lab hilaacay xiisaanka sagalkaay xidda shaalku leeyay iyo xidigtii dagaaray xilli mooda galabeed xinjiraha guduuti iyo xarariyada sibaaqa ku dul xiratay caadkaay jeegaan isxaydoo midabada xariirta kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkaay dayaxoo xinaystoo intuu xoray daahi cirka xore ka ooto xaadiisii muujo dhulka xubin madoobeyd ku xoreeyay nuurkaay ama geed xayaab oo mahigaan xalayday xubnihii samayro xashiishka iyo boodhkii daad xoortu qaado calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminayso xagga sare caleenta iyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen qoraxduna xanshaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqanka ahi kaga soo xugaysay xagal fiiqani waa xagal xisaabtiiba ijiidanaysa waxaan is raadaa tirada xagal 90 haddaad tirada xaggan sare kaga soo dhacaysa ma ogtihin laakiinse xagal fiiqan ina halkaa ka soo baxayso geedkiina halkaa ku yaallo deetana waa xagasha 45ka iyo wixii la mid ah kaga soo dhacayso xamashkii ugbaadkii intay dharabka xaynka iyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen qoraxduna xanshaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqanka ahi kaga soo xugaysay xamar geenyo uguboo geel lagu xabaariyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhagalo xaalufiyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xilqabo oo xirbiyuhu fadhiisteen xarfo dharab ku yuurro xasilooni mirato sarbi lagu xanuunshiyo aan xawd ku dhicinoo sabarkeeda xaadii iska xooday feeraha xamxaamanayso xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago xaadintay ku nooshiyo xaadintay ku noosho sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeeda xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeesha leh adaa xuuralcan yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaala dhiigaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqoto waxa xiise guuniyo igu beeray xadantada xurmad iyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiiyo xilkaskiiyo aqoonta rabbi kuu xambaarsho waxa tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba raalliyo xaq dhowrtiiyo qaryad xeer ku dhaqanto mukur laga xoreeye xuduntii aftahankaay xigmadiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood sida xadhiga sohda xalladiisa hadalkaad xeeldheere unugta anna xabag barasheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqe
waxaan dadaa xogtaydoon xafidoon adkeeyaba hilowba xasayntii xamilkeedii gooyo haxigii jacaylka xilliga ay keene caawba xayaad ee caashiqa xilkiisii xarama u yegleela sayraadeen saa waa la soo gabiyey horta waxa hadal badan ka taagnaa xilligaad isbarateen damabaad araga xillimaad isbarateen de waxaan isbaranay tan iyo maalintan gabadh ku hamiyey ilaa imaginationkayga balaawalkayga ilaa beriga waa iska watay ilaa beriga waa iska watay nin baa halkaa wuxuu yidhi gabadhaad xishmayseed xawalay ka saartay xubiga iyo kalgacalkiyo xiisahaaga beertay nafta ku xasilisay xasan xabagbarsheedani xageebay ku nooshahay maxul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa ma xidigtii shuhuuro xeraa awrtan timiba mise waa xayeysiis ku xawila naftaad iyo geedkana xayaabka xuseenkuu ku hoydee muliyala xabaal dhigay xakamaha ku suray iyo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee xertii ulamadoobiya xrisi jowsan doontee maxadaraa lagaa helay maasa noocaas yaa jirtay adoo xabagbarsheed iminka meelaawaalnimadii way ka baxday laakiin sabi badan bay malaawaal ahayd maasada aan xisiinaya waan iska dareeriyaa soo maaay maasooyinka waa soo badin lahaden moodi habeenkaygii higil baa la yidhaahdaa higil dadku waxay yidhahdaan ninka gabya horta ninka gabya intuu gabayga naftiisa ku daweeyo ayaa ka badan intuu dadka waxu ku taris leeyihi waxaa jira gabayga waa lagu nafisaa waa lagu nafisaa waa wax iminka waxaa jira baha la yidhahdo boyotrabi ma maqasheen in gabayga laysku dabiibay ma aaminsantihiin habeen baan ka dhagaysanaya b b cda weel servicta ayaan ka dhagaysanaya wax la yidhahdo boyotrabi qolyahan dadkan muxuu ahaayey tromatizerka ee comboria waddankii la odhan jiray xasuuqu ka dhacay ayaa dadka waxaa la weydiinayay qofku hadduu sheego waxaan haya oo soo bandhigo haddaad qof u caroonaysood qofkaasi in badan aad la hadasho hadasho waa la nafsaa haddaad laakiinse iscaburiso waa isku dhex qarahaysaa deetana waxaa la yidhi dadkii markii la doonayay in la cilaajka lagu sameynayo la dabiibayay ayaa la yidhi gabay haddaanad ixtaa gabay aqoon bal in yaro raytina sameeyo dareenkaaga iyo waxa dareemaysa iyo cadhada aad qabta ciddaad u qabta iyo waxaan oo dhan balqor aada baa dadki ugu nafiseenba waa la noo markhaati furay haddaan gabayga uur koobu ki iyo arami kaa keenin yuusuf xaaji aadan ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ama walal xanuun iyo jacayl kugu ijbaaraynin afkun baad ka leedee tixuu arar ma yeeshaan waqtiyada qaar baa waxa nolosha iska caadiya inaad isweydo waa iska normal waa wax dhacaa inaad waqtiyada qaar adigu iska muudhle haddaad muudhkaagu iska farabata deetana nolosha kale aad haleeli weydo deetana aad wax badanoo xil kaa saaran aad gabto qasab marka dambe waa inaad isa soo hesho waa inaad xaqiiqada kusoo noqoto waa inaad halkay ahayd lugtaad soo saarto maansadan higil aniga iswaayeyba higil kusoo maaha waxa shayadda kaaga muuqda ee aanad arkayn si alla sii wegyahay aanad nin iyo geed u kala saari karin ba dee higil ahaa soo maaha waxay tidhi nimaan hadal hooyadii harhuub ma tidhaahdaho hahey afgobaadsigana habeen baa lagu dhaxaa saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan heerheer weeyaan da-duna wadkuna waa lama huraan saaxiibka hadduu hugaaga eegayo maalinta shaarka quruxda badan la leedahay saaxiibka ayaana ayaa taw ku arka adigoo cawlan ayaabu nin kale noqonaya ma ogtay kolkaa saaxiibka huga eegaya dee jiilaalkun baad kala hadhaysaan ilan jiilaalka boor baa kugu dhacaye kolkaa intaa gugun baad wada joogi doontaan hantida rajadaa ka weyn hamiga fulintaa ka roon kashaa laga hawlgalaa kaskuna halistuu tusaa hantaaqayshaan arkayn dadkana hoodaan masayn adduunkuna waa hagbada hadhow iyo waa kalkaa dantuna waa hadal yaqaan hooduna waa ii hambee hayadu waa igu hallee faq hoosana waa huraal kalsooniyo hiil dhahsoon hadduu qof hoogku yidhahde waa wax kusoo celiya wada cunmo hadde waxaba hadduu qof ku yidhahde hayina de waa waxaa igu hallee uun hadduu qof kula faqana wuu kugu kalsoon yahay weeyaan dee cid kale inaad u sheegayn furfuray haantaan lingaxay runtaan hurshaa baxday ee talow yaa helay sirtii haneeyey hashii luntee hadhiino yeelkada hadhuubka la heemiyow ciddii huubaha lahayd hambada orodoo u gee hal dhaageri baan jeclaa inaan hootada daree halgaad iga baydhay baa hiddaada jirtay ogow ha raad biyamaadisiin bishaaro hungooy bal sheeg
hawaawi dantayda qumi dhadooy haamaha biye haydaarooy iimiciin hantaa qoy waan ku tabay ihana beenay ihoo haasaasuhu waa sidaa hog baan degayaa xidxidhan ma jooga halkii shalay gadaal uma haybsan karo hankaygu wuxuu ka koray misena ma hilmaami karo xasuusaha heerinka hamiya gocashaan dugsaday hir iyo laacabaayi hoday intaan helay maan hambayn intaan huray maan hibayn hubaal nafta maan habayn ka hiiliyey haybaddii hilaabta hagoog ibliis alla ilaahay waan haftee higsow daalayayda hanweynidu yaab lahaa hilbay nacaysaagyaal hibaaqa hareerigee hadaan ka lushee fog bay misana ku hadaaqaysaa halbay hal u geynaysaa hal baanay ka goynaysaa haraa halka buuran bay misana kugu hawlaysaa haddaad hal hal u geysa waa laba minus one haddana waa wankii uun haddana hal wax ka badan keen halbay hal u geynaysaa hal baanay ka goynaysaa haraa halka buuran bay misana kugu hawlaysaa goodoon iyo hayjad bay habeen kugu oodaysaa huluul laga maagay bay hayaan kugu geynaysaa dadka oo helin jeexday bay hareer uga bayraysaa nafay la heshiisay bay hujuun ku bilaabaysaa dareenku hal gaabanaa hilowgu jihayn ogaa dardaaranka habi ogaa habheeb kuu diri ogaa halgaad kuu degi ogaa hufnaantuna dhibi ogaa nafuu helay uu hagaay hunguri waa meel sokhee hilbiyo sharaf waa midkee han iyo shilinkaad rabtaa damiirku hagaagsanaa hormoodnimo fiicana markuu hayinkuu noqdaa habaas laga baaqsadaa hayaankana wuu ladhaa haloosiyo toobiyuu hirdoogle ku geynayaa wixii ku hoduu hiraa kashuu halaaday faraa samuu u horseed noqdaa xumuu ka hagaagidhaa hankana himiluu tusaa halyay diraruu noqdaa markay ku bidaan hacoo hawaankana wuu nacaa halbeega runtuu sidaa hawraarta dantuu tirshaa haddeer waxa taagan buu hadhow ka hilaadiyaa wuxuu hebel ruuxu yahay wuxuu hebel ruuxu yahay intaanu heshiis la gelin hawaawiga lacdanka naftiisa markuu hagrado hadhkiisa markuu dirsado hambana qaatuu darsado sidii awrkiyo hashii habeed goortuu marsado la hiif hiif lana habaar haasaawaha lagu cidlee agtiisana laga hayaan nintoocsiga lagu hujuun ceebtiisana lagu hadaaq hadoodilan weer taasoon kor iyo hoos loogu maag hugiisu xasuusan waa kolay tahay hooyadii nafluu hadhu jiid waa haddaad adigu xumaatood qof xu noqoto miyay dadka ka eegaysaa inay wanaag siiyaan haddaad adigu taadaba taada meel saari weydo haddaad adigu qof xu noqoto haddaad adigu dhaqanka la diidan yahay oo dhan aad samayso haddaad inta ninka ragi ka faano dhan aad kolba soo qaadato oo haddana ixtiraamad sugto ka warra oo aad sugta inay dadku kumuuneeyaan maanad been isu sheegayn indhaha lagu halacsadaa naflaha lagu harawsadaa waxay ka shuhuursataa wejigu heel soo dhigaa huruufkuna waa dhambaal hadduu qofku huruuf waxba kuu sheegayaa dee waa dhambaal dee haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday dadkuna hayin kama dhacaan haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday xisaabtu way igu soo baxaysaa kolba haamaha awrku sida xaggaana labaa laga saaraa xaggaana labaa laga saaraa haddii xaggaa laba laga saaro xaggana xabad laga saaro wuu cayn wareegayaa soomaalida wuu dheeliyaya waa isleeg waa equation waa two is equal to two unbay lamid tahay ama two egas is equal to four unbay lamid tahay waa equation isleegtu af soomaaliga equationkaasa la yidhahda haddaba dadkuna hayin kama dhacaan dadkuna sidaa hayinka awrkaasi afarta haamoode saaran isleegtaasi u miisaantay ayaa dhaqanka dadkana uu u miisaaman yahay haddaad ixtiraamto waan ku ixtiraami haddaad icaydo waan ku nicidee haddaad itixgelin weydood imuunayn weydo anagu tixgelin maayo dadkuna waa equationkaa uun anigu waxaan kuu ahay waxaad ii tahay waxaanan kuu taaganaya halkaad ii taagan tahay waxaanan kuu noqonayaa waxaad iga dhigato dadkuna hayin kama dhacaan ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro hal baa jira kaa daxsoon hadduu qof ku haleeli jiro waad iska garab weydo uun haddaad isaguna cayda ka warran armaad adigu xumaatay dee xaggaa inaad ka eegtaa maana ka khayr badnayn intaad isaga tuhmi lahaydba armaad adigu wax kadiidan ku jirtaa dee ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro halbaa jira kaa daxsoon duruufaha kugu hurdaa awood hinjisay rabaan umaad dhalan hootadee hilaadaha kaa gadmaa hariiryaha kugu dhigee adiyo hooskaad rabtana haadaan baa kala dhex taal kartiya waa howlkarnima buundada lagu halabsadaa
kaliilaha haad qatani hadii hoosiska soon dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan waxay naftu hadacdagtaa heemaal iyo sawrac iyo hagoog iyo baadisoo markay leedahay hanaan haday u higaadiyaan qeyrkeed kolba heel furaan waxay hindisaan faraan waxay hidiyaan baraan inay tahay hoodadii waxay ka hawoon lahayd haday ku hoggaamiyaan waxay ku hagaagsanayd haday ka habaabiyaan hugeeda haday tolaan hangoolkeedana qoraan habaarku ducu noqdaa hadhow waxay raadisaa wixii mar la hawl yaraa wabillaahi tawfiiq. Laakiin madama martina wali noo hadhay waxaan jeclaan lahaa qof kastaaba waxaan magacaabay abwaano wax ka sheegay sugaantaada iyo maansiyahnimada adoo madaxa kaa taabtay markii adaada yareedaad bilowday weli waa daayar tahay. Laakiin macalin gaara baa jira ilaahay naxariistana ha ka waraabiye maxamed xaashi damac gaariye waxaynu joognaa weliba ku beeganay habeenadii aynu halkan oo kale ku xusnay xilligii uu geeriyoodo waqtigii aynu joognaa. Waxaan jeclaan lahaa bal maaha oo keliya ardaynimadaadii aada raacday isaga ee aan ahayn formalka, waayo waxnagu uu kuu dhigay oo klaaskiisa waad fadhiisatay, maaha oo keliya inaad sugaantiisa maaragtay in aad ka tiraahdo xidhiirkiina wax xidhiirkiina idinka dhexeeyey allahu naxariistay maxamed xaashi damac iyo adiga. Macalinta aniga imaa in aabahay baabahaba. Frankly speaking, halka aabuhu ilmaha ugu jiro kaluu igu jiray aniga. Anigu arriya waxaan bartay 2000 ayaa ahayd, anigoo iskuulka ku jira form 2 ayuu tim cadde noogu yimi. Waxaan xusi jirnay kolkaa waxaa jiri jirtay maalina noolan jirnay maalinta tim cadde, waayo iskuulkaygaaba loogu magac daray oo dee aan ka soo baxay. Deetana maalin baa iyadoo sibinaar laga hadlayo ayaanu ninku nidhni wakaa gaarriya la yidhi ninkaasu noogu yeedho maalin iskuulka ha noogu yimaado. Deetana wuxuu soo kaxeeyey qolo ree Hargeysa ahayd oo gabayga waqtigaasi bilaabaysay, waanu yaryarayn. Maalintaasi labadii waxay ahayd 19 Oktoobar 2000 laga bilaabo ilaa maalintii Hargeysa laga soo qaaday, waan garab joogay. In badan wuu i saameeyey inaan waxbarashadayda gacan buu ku lahaa markii dambe camuud 2 sano ee dambe. Gabaygaygu inuu leexdo ayuu muxuu hayay qofku markuu gabiyo weligii qof binaadan gabay kumaan caayin iska daar reere. Wuu iga saameeyey maalin kasta wuxuu noo sheegayay baahayd cisho kasta, yacni gabayga saasaa loo isticmaalaa. Gaariya gabaygu siires buu ka ahaa, waad garan kartaa gaariya marka gabayga lasoo hadal qaado wax lagu faano isagu gaariya u arki jiray, wax ragga lagu baryo dawma u arki jirin. Maadiga arki maasooyinkiisa faraha badan liqasab kuma balweyn karo iyo hoobal iyo muxuu hayeeyeenaday urkubaale iyo maasooyinka noocaasuya dhammaan identity-ga looga baahanyay gabayaaga inaan ku sifowno ayuu ka qayb lahaa, inaan sugaanta Soomaaliga derso ayuu gaariya lahaa. Xisaab baan baranayay Mathematical Foundations for Somali Metric, waxay ahayd wixii aan ka qoray tesiskaygii jaamacadda markii aan ku jiray Camuud, yacni inaan miisaanka xisaabayaan isku dayay miisaanka maasada inaan niguna xisaabtiisii sameeyo oo dee wuu saasuu ii saameynayey. Imikana dee klaaskii u dhigayay anigoo xisaab ahaabaan, imikana Soomaali literaturekii uu ka dhigi jiray jaamacadda Hargeysa ayaan sanadkii ugu dambeeyeyna ka bixinayey oo sidaasina waan u dhaxay yacni. Laakiinse marka la sheegay kaalinta aan igu jiray aniga aabahayo kale ahaa, isaga intuu gacanta soo qabtuu gebi la iga keenay, aniga is Hargeysay keenay, anigu hooyada agteedii baan isaga noqday markaan jaamacadda ka soo baxay. Oo kuma soo dhiiran inaan Hargeysa intaan iska imaado aan iskuul ka bilaabo. Deetana markuu iwaayey buu ninkii meeya Xasan lagu joogaa saa lagu gebi lagu tagay, dee intuu cagihiisa iigu yimi iga soo kaxeeyey aniga. Deetana iskuulkii ugu horreeyey buu geeyey. Deetana markaasu igu yidhi waxaad samaysaa iskuulkan xisaabta u dhig, af Soomaaligana laguma dhigaa la yidhi, af Soomaaligana caruurta u dhig form 3 waxaan kulka u tagaan af Soomaaliga qura aqoon. Waa Hargeysa gudaheedii yacni
waxa faraha badan loo dhan waxaan inta imi kasoo koobayn ayaan ugu daa kulka kaalintii waalidnimu baaniga igu jiray kaliya imi waa hayn waxa hayn macallin la kulay maxamed xashtuma gaar ilaahay naxsanaha ka waraabiyo waxay noo xusuusanaynaa waanu suugaanta noogu tagay oo kaliya maaha laakiin wata wadadiisi socota oo inta ay xasan iyo kuwa kale ka dambeeya joogan oo ardaydiisi ah ama noqdan arday toos ah oo wuxu dhigay ama kuwa spiritual wuxu ka bartay wiina la joogi doonaa marka waynu ducaynaa ilaahay naxsanaha ka waraabiyo waana fursad wanaagsan inuu isku xusuusino sida uu xasan ii sheegay ayaan darar far badan ba jirto oo af Soomaaliga maaha oo kaliya jaamacadaha ee iskuulada lagu dhiganayo baa daciif aha imika wax weyn baa isbedelaya jaamacadda Camuudubeyo bilaabantay xasan ayaa sii wadaan iyo inaan kaleba dhiga suugaanta iyo af Soomaaliga imika institution cusub baa laga bilaabay jaamacadda Hargeysa dhexdeeda oo af Soomaaliga maaragtay lagu cilmi baaris lagu sameyn doono laguna dhigi doono class marka wax wanaagsan way isbedelayaan oo way soo noqonayaan laakiin maalin dhaweyd jaamacadaha Hargeysa iyo iskuulada may jirin formal in maaragtay classeski maalintii soo geeriyooday hadii aan isii joogi lahayn ardaydaasi may u istaagi lahayn marka waa wax aad u qurux badan in markaan lahaa waa product waa ubax ka soo baxay Soomaaliland dhexdeeda waxaan uga jeeday oo kaliya uu suugaanta maaha wadada uu marayo Xasan ee ah inuu sii wado wadadii macalinkiisa iyo maaragtay kaalinta Soomaali ugu jiray baa waxaan isii soo noqon doonaa waxaan doonayaa inaan maxamed xirsi marku celiyo oo uu faallo ku sameeyo wixii uu ina yiri xasan waxaan u yeerayaa abdirahmaan abeese inta uu maxamed ii hadlayo inuu isoo dhawaado mikrofoonkan isoo kii soo taago waayo sheekada xawbarsheed dad fara badan baad raacay oo wax ka daba yiri oo fara badnaa marka abdirahmaan waxaan ku marti qaadayaa in mid kamid ah soo ku hadlaya afkiid sheekadaas isla dheer raaci inuu inala wadaago salaam alaykum tuti wa nasib wa ajib maanta laki koobaad aan maaratay aan la ku qalanno ma dhisto warsan and labada maasooyin ku hadayno akhriyay inay waxay ahaay runtii maasooyin and the quality warku wiiraahdo sidee waxaan maaray dugsiga sare ku jiray labadii kun ma sanaa aanu gabeeyay runtii waxay muujinaysaa in maarad cabqariyad runtii ajeeb ah ay noo soo socoto waxaan idhaahdaa waqtiyadii 70-aadkii 60-aadkii waxa soo baxay abwaano iyo suugaanyahan aad iyo aad fara badan oo Soomaaliyeed dadkaas ayaana ilaa hadda wali caan ah oo jooga dadkaasina sababta ay caanka u noqdeen hibadooda oo aad u sareysay dabcan iyo Soomaaliya ajeeb ku ahaayeen iyo dhirigelin ay ka heleen bulshada ayaa isu helinayay waxa jaanis u heleen idaacaddii iyo joornaaladii iyo wixii iyo dawladdii iyo tiyaatarradii iyo meel walba oo dhirigelin oo lacag la daba taagnaa laakiin xaqiiqdu waxay tahay hibadii 60-kii iyo 80-kii iyo 70-kii jirtay ee Saciid Saalax iyo soo saartay Adraawi iyo ragalka jooga way taalaa imkana oo waxa kamid ah warsame yara galaha maaruntina aad iyo aad baan maaratay gabaygan labadan gabeed akhriday ay saameyn cajiib ah ay maaratay iyo meeqaan aad u sareysa ay leeyihiin waxaan leeyahay hambalyo